مشرح مدحويناها أهنا أساسها حسبي معارض كأه وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو أيام ما أنت بريتا أكلان صحافة قبل دونا وحنا أكهد للدونا قضب حاس حاسياه وحالد السياسة دي السومالي لان يحيي سد بريقة كتاقن سوين دبقة وقصي شدي دونا ورباه انت حقوق الوغا تي هلالك اغن مهم سن هذا الكيسة ايا وحن كوغلو داق دونا وربحين تينا لبردنا عيدنا عو بريتو كهد للدونا مشرح مدحوين حسبيق معارض كاه وداني هوغانكا ugu sareeya xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa maalinta berita sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen la hadli doona warbaahinta isagoo hanbaliyo iyo bogaadin hawada u marin doona gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdi Rasa Khaliif Ahmed kaasi oo sheegi doono hadalkiisa iyo hawshii uu galayba inay ahayd mid uu ku hagar baxay hoggaaminta golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan haadirka ah nin loogu dhaafsada aanu jirin jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda waxa uu Cabdiraxmaan Ciirro daaha ka rogi doonaa Mr. Khaliifin ku shaqeynayo siyaasadda xisbiga wadani oo sidan ah dhinaca labaad ayuu dhaliisha ugu badan dusha uga tuuri doonaa xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaga oo sheegaya xiisadda siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnayd magaalada Laascaan wadinayadu mas'uul ka tahay wixii dhacay iyo waxa dhici doonabana waxa uu xambaarin doonaa xukuumadda iminka talada Soomaaliland haysa Cabdiraxmaan Ciirro isaga oo si weyn farta ugu fiiqi doona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi sheegina doona inuu arrintaasi mindiroorteeyay markii hore deganaashaha iyo xasiloonida magaalada Laascaan oo diyo sida oo kale doorashadii madaxtooyada oo la soo horreysiiyana inay isku xidhan yihiin musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani sida warbaahinta xuquuqaali la wareediyo xuquuqaali daaha uga rogeen waxa uu maalinta beritoole labada dhinac kaga hadli doonaa magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ugu dambeyntana Mustafa Cabdiraxmaan waxa uu ku baaqi doonaa wadanka in laga qabto sida ugu degdeg badan doorasho taasi oo ay kula kala wareegayaan talada dalka madaxda la soo doorto iyo xukuumadda iminka talada haysa iyadoo dib u heshiisiin ay sameyn doonaan madaxda cusub iyo isu soo dhaweyn shacabka Soomaaliland ee kala irdhoobay waa sida uu hadalkiisa u dhigi doonay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كوركا خدمت لآنتا اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا اي أدل عقد ريسو آن وح خدمت أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت